حضرتك انت سيب بدني وها حسي اهميه لها قدوميها اي وزير كمركا حتى وين صور رسائنا شركه نيو خداري هي وحنو مالنا يا مده هذا لغا جوج ويك ان كبدن ايانا هلكن كو كلميناي او كلو كلمينا وزارتها كلا دوغن ee gacanta ku haya howlo masiiriya oo saaxiibo saameyn ku leh dibeegiisa dastuurka Soomaaliyeed walaalayaal waxaan ku dareensanahay dastuurka Soomaaliyeed qabiil walaalkiisa uu horreeyay ila dhammaystiray 2012 maanta waxaan ku jiraa 2019 ay labaatan inta sanad uu dhaxay soo garan kartaa dadka Soomaaliyeed inta waxay naga sugeen in go'aan laga gaaro su'aalo kooban oo masiibiya oo markaa dastuurka ka saaray lahaa kumel gaar oo ka dhigay lahaa mid waara oo ay ku dhaqanto dawladda iyo dadkuba dadyowga ka dhul sugeey dhameystirka dastuurka waxaa kamid oo ugu mudnaa bulshooyinka ballaaran ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya in maqaamkeeda si hoobantii ah hal mar meel la soo dhigo dadkaasi waa dad ku nool duruufo adag oo amni darro iyadoo sidaa tahay bay haddana dawladdu marti geliyeen inta badan uddali baa laga xidhaya amni darro dhacaysa culaysi u gaara ayay ku nool yihiin marka waajibna saaran weeyeen su'aasha jawaabteedu ay soo dhowaato si loo helo marka autonomy maamulku uu helo wuxuu helayaa administrative autonomy xag maamul xag dhaqaale iyo xag xuquuqeed taas waxay wanaajinaysaa oo kobcinaysaa dawlad wanaagga marka xulashooyinka kala duwan ee suurtagal ee kara waxay noo soo bandhigi doonaa horwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha oo inala wadaagaya xababka ugu habboon ee adduunweynuhu uga maareeyey maqaamka caasimadahooda iyo xaaladaha inay inagu geedaan sidii loo eegi lahaa agwaanka weyn ee Soomaaliyeed ee la yiraahdo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa toddobaatimeeyadii u gabiyey magaaladan Muqdisho xamar waxyaabihii uu ku xusay markay gabaygiisa waxaa ka mid ahaa inuu yiri digtii bahdeyda iyo xubnaheeda kala maqan uu ahayd xasuustee sumadooda xaynka iyo shanta gees ku xidhatahay xuduntii dalkaygaay xaruntii dadkaygaay buu leeyahay waxay ku tilmaamaysaa magaalada madaxdu inay xambaarsan tahay emotions fara badan ama shucuur fara badan waa astaantii qarannimada arrimaha diblomaasiyadda marka laga hadlayo waxaa la yiraahdaa Washington waxay arrintaa ka tahay ama London waxay ka tahay magaalada madaxdu waxay u dhigantahay dalkii oo kale arrimaha qarannimada marka laga hadlayo waa tahay dadweynaha halkan oo ku xusay oo dadkii Soomaaliyeed ee kala maqnaa ee kala baahsanaa ee taariikhdii aad aragteen soo maray ayay waxay u tahay guulayaal xuduntii isku haynaysay isu keenaysay marka laba aragtiyood baynu rabnaa inaynu ku qeexno oo ku qeybayno maqaamka magaalada Muqdisho mid waxa weeye xuquuqda dadyoga deggan ee ku dhaqan say u heli lahayn political and economic rights labadaba oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale tan kale waxa weeye Muqdisho sidii ay u lahaan lahayd muuqaal heer qaran ah oo Soomaali oo dhan ay ugu soo jeedin lahayd waxaana hadda ogsoonahay Soomaali inay yara kale yar dhowday oo ay muddo kale maqnayd marka inay muuqaal iyo maqaam noocaas yeelatana waa loo baahan yahay taasina wuxuu ku imanayaa marka xuquuqdeeda ay hesho oo statuskeeda la hubiyo maqaamkeeda xag dhisme iyo xag qorsheyn magaalo iyo dhan walba way ka qurux badnaanaysaa magaalooyin fara badan oo caasimada dalka baa maqaadiiro ku soo habsareen adduunka Kaabul baa ka mid ah Baqdaad baa ka mid ah meelo fara badan dhammaantood way soo qabanayaan haddana meel wanaagsan bay u maraysaa inana dalalkaas laynaga raba marka hadalkeeda ku dheereen maayo waxaan u fasaxaynaa howlwadeennada bal inay noo soo bandhigaan oo aynu galno dood caafimaad qabta
oo cilmi ku dhisan oo ixtiraam keeda leh oo lagu tixgelinayo xuquuqda dadka degan magaalada Muqdisho. Markaa mudane guddoomiye dhagahayaguna waa idiin furan yihiin, taladiinana waa dhegaysanaynaa insha allahu tacaala. Arrintaasna waxaanu ku rajo weynahay bal sanadkan dhammaadkiisa inay soo idlaato, dib ugu dastuurka ku soo idlaato.